guud ee xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee ucid Yuusuf Ibraahin googooye oo maanta xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer Faisal Cali Waraabe iyo professor Cali Khalif Kaleedhay kulan ku yeesheen waddanka isu tagay Imaaraadka Carabta isagoona sheegay in arrintaas aanay waxba ka jirin isagoona ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi guddoomiyahayga nagama foga xafiiskan aanan si maamulaya xisbiga jooga mar walbana waan wada hadalaa still wuxuu ii soo gudbiyey oo arrinka ku saabsan oo inay la ku kulmeen Cali Khalif iyo isagoo ay ku kulmeen Dubai waddanka Imaaraadka Carabta guddoomiyaha dee siyaabo badan baan u xirinaa ima soo sheegin kulley ima uu soo xaqiijin mar haddaanu guddoomiyuhu wali ii soo xaqiijinna dee ma huba runtii ima uu soo sheegin marka dee la arki doona laakiin waxaan kugu sheegayaa marka ugu horeysaba Faisal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbigu waa mutadawac reer Soomaaliland ah. Sidoo kale xogiyaha guud ee xisbiga mucaaradka ucid ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalah u diriray ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Ceelofweyn ee gobolka Sanaag isagoona ugu baaqay in coladaasi la joojiyo isla markaana wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha dhex maray dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mr. Googooye oo mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaa nasiib darro ah iyada oo dadkaasi ay yihiin dad walaalaa abti awow inaadeer habaryar isku degaana isdhalay cid iska xigta aanay jirin inay wax misqaala darati ah ay isku laayaan oo isku dhug talaalaan runtii wax laga xumaado weeye arrinkaa aad iyo aad baanu xisbahaan uga xunnahay waxaan u diraynaa baaq nabadeed ilaahay subxaanahu watacaala marka ugu horeysa ha kala qaboojiyo oo shaydaanka ka dhex shaqeeya ilaahay ha ka saaro iyaguna shaydaanka ha iska naareen wixii aanu ku biirin karno hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha ayaanu insha allahu annaguna xisbihan aanu ku biirin doonaa sidoo kale waxaa jirta muranka taagan deegaanka xeebta waqooyiga Soomaaliland oo lay diiwaangelintii codbixiyeyaasha dib looga qabanaya idinka xisbiga ka ahaan aragtidiina arrintaas maxay dilata anigu cabir guud unbaan maalintaa cabirayayo reer booramana wax kamaan qaadaynin reer hargeysana wax lamaan doonaynin reer hargeysana wax kamaan qaadaynin reer booranama lamaan doonayn runtii oo maba ogi cidda ku nool iyo caynka laakiin waxaanuun eegayay in dadka caynkaasi ciday doonaan gobolkii doonaan ka soo jeedeene inay mar uun xaqa codnimada helaan bumar anigu brief garaynay waxaan leenahay inta isu timaadaan ishor fadhiisto cidday khusayso asxaabta qaranka komishinka doorashooyinka dowladda daneeyayaasha oo dhan iyo idinkoo isku duba intay isu timaadaan oo miiska la wada fadhiisto ha la eego laakiin weligeed yay ahaanin dee dad uun madaxa uun lagaga taagnaaday ahaanin marka anigu waxaanu leenahay waxaanu ka taagannahay hawsha in dadka deegaankana aan la caburin xaqa u leeyihiin aan laga qaadin lana jujubin in la wada fadhiisto dulmi qolana aanay qolada kale dulmiin cabdiraxmaan abdullaahi fantastic star tv hargeysa